ريزل وزارة هدلك إثيوبيا أبي أحمد أيام ماتوا سلاسة وحو بوغش الرسمي كتغي دلك السودان سيدو حكت اللغو باهي وكالة دورك السودان يا سونا أيام لغو شاقي إن سفر كريزل وزاره وقادن دون مدها العشاء وركي ريزل وزاره سو قاري مدارك عاصمة خارتوم وحسو دوي ريزل وزارة السودان عبد الله حمدو وركاسي أيام لغو شاقي إن لبدن مزولي أيك وضحد لدونان أرين كلا حديد وبيغ النيلك ريزل وزارة أبي أحمد بوغش دان وكتغي دلك السودان ayaa ku soo beegmaysay xilli uu sii xoogaysanayay iyo khilaafka u dhaxay dawladaha Masar, Ethiopia iyo Sudan. Khilaafkaasi ayaa ku saleysan biyo xireenka weyn, biyo xireenkaasi oo ay Ethiopia ay bilihii u dambeeyay ay buuxinaysay laga soo bilaabo 2011kii ilaa iyo sanadkan 2020ka. Waxa socday hadallo goos-goos ah oo ay yeelanayaan saddexdan dawladood ee ay noloshoodu ku tiirsan tahay Wabiga Niilka. Biyo xireenkan ayaa ah ka ugu weyn ee ka dhisan qaarada Afrika. Dawladda Ethiopia ayaa biyo xireenkan u aragtay inuu yahay mid aad ugu muhiim ah iyo sidoo kale inuu yahay mid kor u qaadaya dhaqaalaheeda. Bishii July ee sanadkan ayay dawladda Ethiopia shaacisay inay bilaabayso buuxinta biyo xireenkan, waxaana si weyn uga soo horjeestay dawladda Masar heer ay xaaladu gaadho inuu dagaal dhex maro labadan dal. Biyo xireenkan ayaa muhiim u ah malaayiin ka mid ah shacabka Ethiopia, halka uu dhibaato ku yahay malaayiin kale oo ka mid ah shacabka dalka Masar, iyadoo in ka badan 95% shacabka Masar ay noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha Niilka. Dowladda Maraykanka ayaa waday dadaallo ay ku dhexdhexaadinayso dowladahan, waxayna dhex dhigtay wada xaajood. Wadahadalladaas waxaa ka baxday dowladda Ethiopia waxayna ku tilmaamtay inaanay wax dani ahani ugu jirin. Agiibkaysa Sahan TV. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group wuxuu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaan ba qalabka elektroniska, gaar ahaan elektroniska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta Real Estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.